calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabeena ma calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furu daawar kii ugu dambeeyay waa habeena ma jumca soo galay socodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog cusub banaanba xasabdida oo farmaajo halis ku ah dibad baxa sabdida dhacaya ayaa waxa uu yahay mid hadalheyn badan dadka ka dhaxa wore kaas oo la leeyahay xaalad adag oo dalka cudur iyo siyaasad aan salfadhiso lahayn ayuu ku soo aadayaa ka hor fagaaraha daljirka daahsoon inta aan la isugu taagin ayaa la qorsheeyay isgoysyada muhiimka ah ee caasimada muqdisho dadka isugu soo baxaan sida lambar afar fagax siinay soobe iyo kuwa kale oo badan markaasi kadib ayay kooxda abaabulaysa banaanbaxayaasha sheegeen in daljirka la isugu tagi doono kadibna sidaas loo muujin doono dareenka shacabka soomaaliyeed xildhibaan cabdiraxmaan xuseen odawaa oo maanta munaasabad loogu diyaargaroobay isku soo baxa hadalka jeediya ayaa si cad u sheegay in mudaharaadka sabdida loogu soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo islamarkaasina dhawaqa halkaasi ka yeela ay dhagihiisa ku dhacayaan ama diriishadda ay kaga galayaan waxa uu xildhibaan ku sheegay in dadka ay ka imaan doonaan xitaa meelo ka baxsan muqdisho oo carabka ku dhuftay ceelasha biyaha iyo gubadley oo duleedka xamar ku yaalla qarash ayay ku bixinayaan musharaxiinta mucaaradka ka soo horjeeda farmaajo sidii isku soo baxaasi u noqon lahaa mid aad u weyn oo la rabo in beesha caalamka la tuso in farmaajo la rabin dalkana uu xoog ku doonayo inuu ku sii joogo si kastaba ha ahaatee arrimo waaweyn ayay u diyaariyeen midowga musharaxiinta mucaaradka islamarkaasina waxa ay rabaan in mudaharaadkaasi uu gilgilo gebi ahaanba magaalada muqdisho islamarkaasina beesha caalamka indhahooda ay ku arkaan in farmaajo uu yahay kalitalis islamarkaasina shacabka soomaaliyeed ee aad u dhibsanayaan joogitaanka uu joogo filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya qabanqaabada mudaharaadka la filayo inuu dhaco biri dambe dhinaca kale xog culus maxaa la isku raacay kulankii maanta ee beesha caalamka iyo midowga musharaxiinta mucaaradka yeesheen waxaa maanta shir gaar ah yeeshay golaha midowga musharaxiinta iyo beesha caalamka kaas oo ku qabsoomay aaladda zuumka labada dhinac waxay shirkaasi ugu wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan doorashooyinka waxayna isku raaceen in fursad la siiyo wada hadallada u dhexeeya midowga musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta sidoo kale intii uu socday shirkan waxaa hoosta laga xariiqay muhiimadda heshiis labada dhinac ay gaaraan oo u leedahay shirka soo socdo ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa caawa kulan la leh midowga musharaxiinta mucaaradka kaas oo markii loo ballansanaa inuu qabsoomo khamiista maanta ahay ama caawa ayay kulansan yihiin afhayeenka xukuumadda maxamed ibraahim mucallimo ayaa qoraal kooban maanta uu soo saaray wuxuu ku sheegay in caawa fiidka hore oo shirkaasi ka furmaya hoteelka dekale ee ku dhex yaala garoonka diyaaradaha aadan cadde halkaas oo labadii shir ee kan ka horreeyey ay ka dhaceen iminkadan aa hadlayna shirkaasi ayaa socda wararkii ka soo baxa wararkayna xiga ayaad ku daawan doontaan sidoo kale shirkani wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maanta uu fashilmay oo baaqday shirkii uu madaxweyne farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka kaas oo markii horeba ay midowga musharaxiinta ku tilmaameen mid farmaajo ku xagal daacinayo heshiisyada iyo kulamada u socday iyaga iyo xukuumadda federaalka soomaaliya dhinaca kale dhimashadii ugu badneed caabuqa 19 oo soomaaliya laga shaaciyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta caabuqa 19 ku sheegtay in la diiwaan geliyey 123 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay 14 qof ayaana u geeriyootay waxaana ka bogsatay 34 ruux ayaa la yidhi wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya marwo fuusiya abiikar nuur ayaa caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey gobolka banaadir 76 qofood iyo somalilan 31 qofood jubbaland 13 qofood koonfur galbeed 3 qofood si kastaba ha ahaatee dhimashada ayaa noqonaysa dhimashadii ugu badneed 14 qofood maanta ahay shalay ayaa ka badneed oo laga helay cudurkani 209 qofood fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed oo go'aano waaweyn ka soo saaraya xaaladda cakiran ee dalka iyo ninka isku dhejinaya ilaa iminka kursiga filla soomaaliya ee farmaajo madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo xalay shir gaar ahay ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa waxay si aad ahay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka gaar ahaan siyaasadda isdiidan ee mandiqadda ka jirta iyo damaca guracan ee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo labada madaxweyne hore ayaa isla gartay inaan loo joojin cadaadiska lagu hayo madaxweyne farmaajo ilaa iyo inta laga gaarayo doorasho loo dhan yahay islamarkaasina oo miiska wadahadalka lasoo fadhiisto saamilayda siyaasadda
sidoo kale labadan mas'uul ayaa si aad ah kaga dooday doorka beesha caalamka ee arrimaha cakiran ee ka taagan dalka iyo taageerada hal dhinac ah ay siinayaan madaxtooyada filaa Soomaaliya waxayna ku heshiiyeen in la joogteeyo kulamada beesha caalamka xubna ka tirsan xisbiga himilo qaran iyo UBD ayaa inoo kala sheegay inuu socdo qorsho weyn oo ku xiga bannaanbaxa taas oo la doonayo in go'aan kama dambeys ah lagaga qaato arrimaha doorashooyinka isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo lugta kaga dhigan yahay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa meel xasaasi ah maraysa waxayna beesha caalamka quus ka taagan tahay dhexdhexaadinta khilaafka ka dhex jira saamilayda siyaasadda ee dalka farmaajo ayaa ku istaagan in ay doorasho xalaal ah dalka ka dhacdo isla markaasina waxa uu iska dhigayaa nin daacad ah oo dalka iyo dadku naxaya hase ahaatee bannaanbaxa kadib qorsho waaweyn ayay soo wadaan xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey fashil mar kale ku yimid shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha fashilmay ee waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxaa markii saddexaad fashil ku yimid shirkii wadatashiga ee uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo oo muqdisho uu ku casumay madaxda maamul goboleedyada dalka shirkan oo lagu waday inuu furmo maanta oo khamiis ahay kuna beegan 4 bisha maarso ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii madaxda maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland ay dalbadeen in waqti la siiyo shirka ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta mucaaradka sidoo kale waxaa dalka ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug iyo koonfur galbeed oo haatan fara ku joogo gudaha dalkaasi Turkiga ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay filla Soomaaliya oo ku aadan fashilka ku yimid shirka golaha wadatashiga qaran oo qorshuhu ahaa in looga hadlo doorashooyinka dalka arintan ayaa sii xoojinaysa SGG-ka wali ka jira doorashooyinka dalka ee 2022-ka u dhaxeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka siiba Jubbaland iyo Puntland iyo filla Soomaaliya si kastaba waa markii saddexaad ee uu baaqanayo shirka kadib wixii ka dambeeyay 8 Febraayo oo ay dhammaatay muddo xileedkii madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo shir ayaa caawa la filayaa rooble iyo midowga musharaxiinta inay mar kale ku kulmaan hoteel ku yaala garoonka aadan cadde magaalada muqdisho isla markaasina wixii ka soo baxa kor ayaa loo eegayaa dhinaca kale farmaajo sida uu ciidan ugu daabulay gedo ma ugu daabuli doonaa gargaar degdeg ah maadaama gobolka gedo ay noqotay meel maalmihii lasoo dhaafay dad shacab ahay baahi iyo biyolaan ugu dhintaan maalin kasta diyaarado sida ciidan gaadiid dagaal hub iyo agabyo kale ayaa ka dega gobolka gedo ee koonfurta Soomaaliya kaliya dowladda Soomaaliya gobolkan ma geynin ciidamo ee sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa meelo ka mid ah geeyay ciidamo aad u fara badan dhowr bil kadib shacabka gobolka gedo maanta uma baahna ciidan ee waxay u baahan yihiin wax ay cunaan iyo wax ay cabaan oo degdeg ahi degmooyinka qaar dhimasho ayaa laga soo sheegayaa kadib markii ay dadku waayeen wax ay cunaan iyo wax ay cabaan qaar kale oo degmooyinka ka mid ahay waxaa ka jira xaalad bini'aadnimo oo aad u culus ilaa iyo hadda gobolka gedo ma helin wax gargaar degdeg ahay waxaana la sheegayaa in boqolaal doolar la kala siisanayo booyada biyaha ah sidoo kale isgaarsiinta gobolkaasi ayaa maqan waxaana jaray ururka Al-Shabaab degmooyinka ugu daran waa Baar Dheere iyo Ceel waa oo la xaqiijiyay geerida xoolo badan iyo dad ku dhow ilaa 5 qof wararka qaar ayaa sheegaya in dhimashadu dadka ay intaasi ka sii badan yihiin arrinta naxdinta leh ee lasoo tabinaya ayaa ah dad aad u ooman ayaa waxay soo doonteen magaalada u soo doonteen biyo meel u jirta 100 kilomitir ilaa 90 kilomitir isla markaasina dhex ayay ku geeriyoodeen oon dartiis ayaa la yiri sidoo kale waxaa ka sii naxdin badan oo la sheegay dadkii wadadaasi ku geeriyooday in ay dugaagtu cuneen hase ahaatee farmaajo ciidamo iyo hub ayuu ku daldalay gobolkaasi gedo maantana biyo ayuu u geyn la'yahay dadka masaakiinta ahi ee gobolkaasi gedo ku dhammaanaya maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxa uu gobolkan u yahay mid kasta muhiim waana gobolka sababay in muddo dheer laga heshiin waayo doorashada Soomaaliya oo qodobada la isku hayo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka gedo si kastaba ahaatee farmaajo ciidamo iyo hub ayuu ku daldalay gobolkaasi gedo biyo dad shacab ah cabaan ma u daldali doonaa mase waa naxariis laawe kursiga iska sii fadhiya calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid